tababarkani oo muddo bilaa socon doona ayaa waxaa lagu bari doonaa habka hoggaanka baadhista dembiyada, habka shuruucda iyo xeerarka kala duwan ee ciidamada booliska Soomaaliland. Waxaana ugu horreyn hadal kooban halkaasii ka soo jeediyey hoggaanka tababarada ciidanka booliska Soomaaliland gaashaanla sare Maxamed Ducaale. Waxaanu yidhi maanta halkan waxaa la idinku fidi doonaa seminaar qaadan doona muddo bilah, kuwaasoo ah hoggaaminta iyo maamulka taliye saldhig ku salaysan. Idiin socon doona muddo bila, waxaa idin siin doonaa macalimiinta idinhoo jooga iyo kuwa kaloo inaga maqan imaka, taasoo loo baahan yahay inaad waxa idin siinayaan aqoonta si fiican u qaadataan, maskaxdiina aad ku shubtaan. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay kana soo jeediya hadallo dhinacyo badan taabanaya oo la xidhiidha ahamiyadda uu tababarkani u leeyahay aqoon-yahan Saleeban Cumar Kujoog oo ka takhasusay howlaha ciidamada booliska Soomaaliland. Shaqada booliisku waxay isugu wada timaadaa saldhig meel kale kama bilaabanto, waa meesha ay cadaaladduna ka bilaabanto, shaqada booliisku waa ka bilaabanto. Waxa laali waxaan kale hoggaamaha ama hay-adaha kale waa taageero, way taageerayaan saldhiggii, isaguba xoojinayaan shaqadiisii. Taliya saldhig markaa shaqada ka bilowdo ee aad ku aflaxdo, waxaad garanaysaa inaad hor u socoto oo aad gaadhi karto meel sare. Laakiin haddaad taliya saldhigaba ku feelgarowdo oo isaga qudhiisiiba aad ku wogashwogash noqoto, dee ha ku talagelin meel dambe. Qofka cadaaladda ilaaliya ilaahayna ilaaliya. Haddaad cadaaladda ilaalin weydo, aad naxdaa ku ilaalin mayso. Gabagabadii waxaa hadallo dhinacyo badan taabanaya halkaasi ka soo jeediyey taliyaha ciidamada booliska Soomaaliland sareeya gaas Cabdillaahi Fadal Iimaan oo xusay ahamiyadda uu tababarkani u leeyahay saraakiishan tababarka qaadan doota. Macnuhu waxa weeye sidaa uu Saleeban u tilmaamay ujeeddada laga leeyahay in la idin baro hoggaaminta leadershipka iyo maamulka. Marka intaa laydi baro rag dhallinyaro oo jaamicin wadatiin waana rag mastera halkan fadhiya, rag digriya fadhiya, hablacaynkaasaa fadhiya, waana wada garanaya. Laakiin waxa weeye aqoonta in shaqada booliisku beyska ayay ka halka hoose ka asaasanta, ka bilow saldhig amaba OB-ga ka bilow, cadaaladdu sidaa Saleeban tilmaamay OB-ga ka bilaabato meel kastaba, hadday saldhigtay hadday meel kale tahay, wax waliba cadaalad bay u baahan yihiin. Horo ina taa haddii la yidhaahdo aa ku dadaashaan aqoontana ka faa'iidaysataan. Aqoonta waxaa laydin siinayaa inaa hadhow mustaqbalka dhow wax ku hoggaamisaan oo hawl ku qabataan ayaa loo baahan yahay. Halkan waxaa laydinku bari doonaa hadday baaris tahay baaris, hadday tahay xeerka habka ciqaabta, hadday tahay xeerka ciidamada, hadday tahay xeerka ciqaabta guud iyo xeerarka kale sida customs lowga, traffic lowga, waxaasoo dhan waa laydin sheegaya, waa laydin baraya. Ujeeddada laga leeyahay tan isku leeyahay amaba qaran ku leeyahayna waxa weeye in dhallinyaradiina jaamacada ka baxday rag iyo dumarba kor loo qaado hamigooda si uu qofku u hiigsado mustaqbal. Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.